بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن داود ياشي ناقيمة هيو قدر انتي ناقام ودامل والبواجوك تان كسور دواد برنامج كمها عصوب وهذا هنو قليا دوغا براتين برتين ندوني دي عيارها قد بحي سبدان ايالا بايدين كوكسو قد بنا ركستا قد بدا رورتن برنامج كاتكو داوان دون تان وحاكم دا وربهين تا فرانسيسكو وكو الرمي سان ناديغا باريس ان جرمان ان ناديغا برشونا فرصة دي اوسي ساي لا ايو بيشا اوغوستو دماد كدين لوريغا نيمار وهادي وحي قدان ايان هادي كلانا حديقان وحلاريت كسو عدن دفاعي دون مالية دا بي اس جي حريركا كوبا داعكتا كوفر امريكا وعقابي ليونيل ميسي اسلا مركان عقابتي وغور ريسا غركا لوكلي وحانا صورة غلا ان مركلا لوكر دي عقابتا سي Barcelona oo ka wardooreysa xidiga Verbo dambeedka bidixii kooxda kubadda cagta Real Betis isaguna ka dalbadeen waqti siyaan si uu go'aan u qaato Klopp isagu ka hadlay suuq kala iibsiga kooxda kubadda cagta Liverpool iyo hadii xidiga ay ka doonayaan Ronaldo oo mar kale ku garaacay liis la soo saaray Lionel Messi isaguna ka saramaray iyo waliba xidiga kale oo ku jira liiskaasi ka soo baxay wax badan oo ku saabsan ayaan idin soo gudbin doonaa maxay tahay iduud sababta ugu maqan yahay kulamada ugu diyaar garoobaysa kooxda kubadda cagta Manchester United waan idin soo gudbin doonaa iyo waliba naadiga kubadda cagta ee Arsenal oo doonaysa dalab kale inay ka gudbiso Wilfred Zaha dagaal adag oo dhexmaraya kooxaha Liverpool Tottenham iyo waliba kooxda kale Manchester United waxaana isku haystaan xidiga Lille iyo waliba dalab Manchester United ka gudbiso la soo diiday waa Nicolas Pepe naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain oo qaadanaysa xidiga Idrissa Gueye ninka Senegal u dhashay Everton oo ciyaara iyo gudoomiyaha Reno isagu ka hadlay waxa ka jira qaadashada Koscielny Arsenal oo ugu dambeyn helaysa Dani Ceballos isla markaana wuxuu ka soo dagay ninkan London haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada London tijaabada caafimaadka ayuu ugu gudbay halkaan heshiiska ayuu ku dhameystiraya inta ayuu ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan aniga Cabdi Qadir Qayske idin soo saaray meel kasto aad joogtaan subax wanaagsan oo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay jamciyada Al Taqwa waxaa loogu bishaareynayaa umada Islaamka gaar ahaan dadka Soomaaliyeed inay jamciyada Al Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan jamciyada ayaa balan qaadaysa inay diyaariyeen culimo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo alxamdulillahi wa thanaa'u lillahi wa salaatu wa salaamu ala nabiyyina muhammad wa ba'd waxaan idinku bishaareynaynaa in aan bilaawnay badal xajkii loo xajin jiray ee waalidiinta dhintay dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan sida kibaar al-sin wa dawi al-ihtiyaajat al-khaas kulli in loo xajinaado ilaahay karaan naqdo waxaad kaloo tagi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya wa dadka kale diwaad ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda dawi ilaahay karaan naqdo hadda waqtiga aad ayuu u kooban yahay si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudo meel walba joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub warbaahinta dalkaasi ingiriiska ayaa waxay ku warramaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United ee waqti uu qabatay kooxda kubadda cagta Inter Milan hadii ay wax gadanayaan isla markaana ay la wareegayaan Romelu Lukaku maalmihii ugu dambeeyay waxaa jiray wadahadalo dhowr oo dhexmaray labada naadi isla markaana naadiga Manchester United ayaa dalbatay xidiga 17 milyan laga keeno balse Nerad Suri ayaa 10 milyan ila iyo 60 milyan dalab u dhaxayay soo gudbisay balse dhowr dalab ay soo gudbisay naadiga Nerad Suri waa la diiday oo Manchester gaashaanka ay u daruurteen lacagahaasi xidigan ay ku iibiyaan waxay sheegeen 17 milyan inay ku soo gateen isla markaana lacagahaasi lagu iibin doono waxaana Manchester United iyadu waqti ay u qabatay waxaan la tilmaamayaa 7 ciisha gudahood in iyadu loo sheegay naadiga kubadda cagta Inter Milan hadii ay doonayaan iyagu ay iibsadaan xidigan hadaba naadiga kubadda cagta Manchester ayaa waqtigaas u qabatay waxaana la sugi doona maalmaha soo aadan hadii naadiga Manchester United iyadu ay siin doonto xidigan isla markaana Nerad Suri ay Lukaku qaadan doonaan naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa qarka u saaran inay dhameystirto saxiixa xidiga qadka dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Dani Ceballos kadib markii xidigan da'da yarka isagu soo gaaray magaalada London ee waddankaasi Britain wararka imanaya waddankaasi Spain ayaa sheegaya in naadiga kubadda cagta Arsenal ay la heshiisay kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigan uu soo gaaray magaalada London si tijaabada caafimaadka ugu maro kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxana sidaas uu ku dhameystiri doonaa heshiis amaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ugu biiray iyo wargeyskaasi waddankaasi Spain ayaa waxa uu ku warramayaa in naadiga kubadda cagta ee Arsenal ay ku guuleystay wadahadalada ay la qaateen naadiga kubadda cagta Real Madrid
وعانا وقلا شيء كهلين دمستران الشيس كهديك داني سيبايوس نكودا شوادن كإسبان ورجس كيوحو تلمام يعني كان يا الشيس هل سنة قلن كأكودو جدنا سلمر كانوا كوجو جدنا قران كإماراتيس سيبايوس هي كم ده حديقة هوجودا ديرة ومهيبة ده لقاعدة كبدة عك ريال مدريد بس ما دوني يعني لوس بلانكوس إن حديقة نقوله ميان سيك ما دم بيسا وحنا على قدر دونا الشيس مع سنة كدي بيونو كنا غندونا صفقة قاعدة كبدة عك تا إملكي قدومي قاعدة كبدة عك ترين ودن كفرنسا يا وحيش إن نادي كبدة عك أرسنال حديقة الدفاع لوران كوسينلي إن وحيش سايس لقنا سلمر كانوا قدومي هي بيني وركاسي مالميو قدام بيو حلت المامي حديقة نوسيقى تجي دونا قران كإمارات سوي كعير تقعد كبدة عك تي جنرس حديقة دادا أنا وحو قاري لا يهر وقدود سلمر كانوا كهرو كل ما دايو قدير قروبي سوي قعد كبدة عك تي أرسنال حليرات كعصوب كوسين لي أيام مسؤولين تارين لشيء إن اللي هيشين سلمر كانوا هراء يا وركاس وربعين تي وبهين بس إن كانوا يسوق وركيس دا بعد أي شردة دايلي ميل ودن كبريطانيا وحيت المامي وحنو وركاس كما قلنا وربعين تي سلمر كانوا وحل لشيء إن كوسين لي اللي هيشين ونقدوا يا قعد كبدة عك تارين ومرها سوي ذل وحبك مجران sanadkii hore laba jeer ayaan kulanay warkaas markaanu maqalnay in uu isagu baxayo bilowgii bisha June ayaan la xiriirnay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal si aan wax uga weydino iyo warkaas hadii wax ka jiraan laakiin bartamihii bisha June ayaa lagu soo laabteen waxay noo sheegeen xidigan heshiiskiisa in la cusboonaysiin doono isla markaana uusan iib ahayn inta wixii ka dambeeyay lacabku wax wada hadal lama sameeyeen maxay yelee isagu waxa uu ka tirsan yahay koox anagu waan ixtiraameynaa ayuu yiri maxay yelee anagu muhiimadeena waxay tahay in kooxaan ixtiraameyno cid aysan doonin inay iibiyaan ma doonina in aad isku sarno wararka la baahiyana waxay ahaayeen umuraan waxba ka jirin samarka ilaa hadda ma jiro in laacibku ku dhaw yahay kooxda kubadda cagta Erin laakiin kama saarin meesha in nadeer kubadda cagta Erin iyadoo xiiseynaysa xidigan isla markaana suurtagal ay tahay in iyadu safkooda ay keenaan warbaahin dalka Faransiiska ayaa ku warramaysan nadeer kubadda cagta San Germain ee wadankaasi in iyadu qarkay u saarantay inay soo gabagabeenayso saxiixa Idrissa Gueye laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Everton ee wadanka Ingiriiska ninka u dhashay wadanka Senegal ayaa soo gabagaboobay koobka qaramada qaarada Afrika iyo kaalinta labaad ka istaagay kadib markii xulkiisa uu ku hoggaamiyay finalka koobkaasi walow iyagu ku fashilmeen koobka inay qaadaan kadib markii uu lumiyay koobkan xulka uu hoggaaminayo Riyad Mahrez sidoo kale nadiga Paris ayaa doonaysa xilareedkan safkada ay adkayaan waxana hore ay ula soo wareegeen xidiga dhowra Ander Herrera Abdu Diallo iyo waliba xidig kale Paulo Sarabia warbaahinta caanka ee Parisian ayaa ku warramaysa Leonardo maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo isagu dalab gaarsiiyo kooxda kubadda cagta ee Everton isla markaana dalabkaasi waa 32 milyan taasoo lagu doonayo xidigan 29 jirka iyadoona xidigan uu ka mid yahay kuwa macquulka ee horyaalka Ingiriiska ka ciyaara mas'uuliyiinta labada naadi ayaa waxay kulmi doonaa isla markaana waxay ka heshiin doonaa xidigan iyadoo la tilmaamayo inay kulan ku qaadan doonaan magaalada Liverpool si loo soo gabagabeeyo saxiixa xidigan kale ayaa doonaya xidiga dhowra in safkiisa uu keeno waxana fashilmay amaba xidigan Leonardo Paredes oo sidii la rabay aan ku soo muuqan madama afkaarta macallinka Borussia Dortmund uu la qabsan karo waayitaana waxay keenay doonta xiliyareedka soo aadan in Leonardo Paredes uu soo keed ka galo kooxda isla markaana booskaas uu ciyaaro ninka caanka ee Idrissa Gueye shabakada Yahoo Sports ee waxay tilmaamaysaa in adiga kubadda cagta Manchester United laga soo diiday dalab iyagoo ay ka geeyeen xidiga u dhashay wadanka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast Nicolas Pepe waxana lagu qiyaasay qiimaha 40 milyan oo euro Manchester United ayaa doonaysa in safkada adkeeso isla markaana garbo culus iyadoo ay koonto kooxda si ay ugu dagaalanto xiliyareedka soo aadan waxana Manchester United iyadoo ay ka mid ah kooxaha doonaya xidigan inay helaan Man United ayaa hadafka kooxda wuxuu yahay Harry Maguire oo difaaca isla markaana ay doonaysa safkada inay ku adkeeso balse Manchester ilaa hadda kalama heshiin in kooxda kubadda cagta ee Leicester sidoo kale waxay ku dhibantahay heshiiska Nicolas Pepe oo naadiyada Liverpool iyo Napoli ayay u dhibaatoon doonta waxaana ay doonayaan labadaas naadi iyaguna inay qaataan xidigan naadiga Lille ayaa 80 milyan oo euro dalbanaysa Nicolas Pepe inay ka doonaysa hadii uu safkooda ka baxayo balse ninkan ayaa la tilmaamaya in naadiyo dhowr ay isugu musharax u yahay Shayadin Xumar ayaa la tilmaamaya dalab kale inay ka gudbin doonto isla markaana xidigan ay eegayso xaaladiisa ugu dambeyna naadiga kubadda cagta Lille ay dalab labaad ugu la tagi doonta si xidigan ay uga qaadan lahaa yen warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa ku warramaysa nadiga kubadda cagta ee Arsenal dalab kale ay ka gudbin doonto xidiga u dhashay wadankaasi Ivory Coast ama Cote d'Ivoire Wolverhampton kasoo garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace dadan wadanka Britain laga leeyahay ayaa ku warramaysa Arsenal markale inuu hadal la fureeyso xidiga Wolverhampton kasoo qiimaha haatan sare loo qaadi doono waxaan la sheegay 6 milyan oo ganiga sterlinka inay ka gudbin doonaan laacibkan lagu daray laacib kale amaha dalabkan ayaa mid qali isla markaana shabakada Sky Sport ayaa ku warramaysa maalmihii ugu dambeeyay in xidigan uu soo noqday inuu ka tago kooxda isla markaana u sheegay in uu baxayo uusan joogeyn garoonka kooxda kubadda cagta Crystal Palace
Wolfred Zaha oo Cote d'Ivoire matalay ayaa Masar u joogay sidii uga qayb gali lahaa koobka qaramada qaarada Afrika kadib markay ku fashilmeen in finalka ay gaaraan balse xulka qaranka wadankaasi ayaa laga reebay koobka waxana ninkan uu ku laabtay wadankaas Ingiriiska halka ayuu ku toobaranaya waxa la tilmaamaya ninkan inuu Unai Emery khadka taleefanka ku wada hadleen waxana la sheegaya in loo balan qaaday inuu ka mid noqon doono shaxda lineup-ka kooxda kubadda cagta Gunners isla markaana xidigan uu isagu yimaado garoonka Emirates Stadium in badan oo ciyaaraha kubadda cagta waxay isweydiinayaan sababta Manchester United iyadu gudoomiye ku xigeenkeeda Edward loogu waayay tartamada kooxda ugu diyaar garoobaysa isla markaana kamarooyinka u soo qaban waayeen intay ku jirto tartamada kooxda kubadda cagta United ay ugu diyaar garoobaysa xilliyeedka cusub United ayaa la doonayaa in la dhudhujiyo isla markaana warbaahinta dalka Ingiriiska ay waxay ku warramaysaa sababta ninkan looga waayay kulamadaasi nadiga ay ciyaartay oo liba diyaar garoobka ku jirto ay tahay sidii u diyaarin lahayd shisada dhowrka Manchester ayaa doonaysa inay soo gabagabeeyso Harry Maguire longest iyo liba xidiga Bruno Fernandes sidoo kale Nicolas Pepe ayaa u tartamayaan Manchester United ayaa xidiga dhowr iyagu doonaya isla markaana waxa la tilmaamayaa in xilareedka soo aadanay rabaan meel wanaagsan inay ku dhameystaan jadwalka horeynta iyo jadwalka kala horeynta isla markaana horyaalka iyo liba koobka kale maxalliga u tartamaan Manchester United ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay xidiga Maguire oo kooxda kubadda cagta Leicester u ciyaara 70 milyan ayaa lagu qiyaasay balse naadiga kubadda cagta Leicester ayaa ku adkaysanaysa in xidigan uu burburin karo rekordkii Van Dijk ku burburiyay sadaraded Manchester ayaa ka cararaysa qiimaha sidaasi aanu saameyn ku yeesho isla markaana City oo la tartamayso way isaga baxday waxaana ay u sheegtay in iyadu ay sanbixin doonin 80 milyan oo ganiga sterlinka maadaama Leicester iyo madawacadu ay sheegtay 80 milyan waxaan ahayn iyagu xidigan lagu iibinaynin ninkii Ronaldo ahaa wuxuu ku garaacay Messi iyo Neymar ayuu ku garaacay liis la soo saaray macnaha waxay tahay waxa la soo saaray liiska xidigaha ugu dakhliga badan ee dakhliga ka soo gala Instagram-ka waa 10 xidig ama 10 xidiga ugu sareeya ayaa la soo saaray liiska Instagram-kana lacag fara badan ka hela hoggaanka waxa uu hayaa Cristiano Ronaldo kabtanka xulka qaranka wadanka Portugal ayaa isagu ah mid ka meesha sare ka taagan liiska sportiga xidigaha ku jira isla markaana kala ah kuwa banooniga ciyaara cricket-ka iyo liba kuwa basketball-ka ciyaara iyo liba qaybaha kale ciyaaraha ninkan ayaa waxa uu lacag badan ka sameeyay 780 kun oo ganiga sterling-ka ayuu ka helay sidoo kale kaanta labaad waxa ku jira xidiga dhowra sida xidiga sidoo kale kaanta labaad waxa ku jira Neymar Junior iyo xidiga kale hadaba Cristiano Ronaldo oo isagu kubada cagta ciyaara ayaa 173 milyan oo followers ama taageerayaal ku leh Instagram-ka 784 kun oo ganiga sterling-ka ayuu ka sameeyay sidoo kale Neymar oo isagu waa taqaanan 122 milyan oo followers ayuu ku leeyahay Instagram-kiisa waxana 580 kun oo ganiga sterling-ka lacag nus milyan ku dhaafay ayuu ka sameeyay sidoo kale Lionel Messi ayaa isaguna 123 milyan oo followers leh 521 kun uu ka sameeyay sidoo kale David Beckham 27 milyan oo followers ayuu leeyahay 287 kun oo ayuu ka sameeyay pound oo ganiga sterling-ka sidoo kale LeBron James oo basketball ka ciyaara 20 milyan taageeraal ayuu leeyahay 219 kun ayuu ka sameeyay 206 kun waxa ka sameeyay ninka 47 milyan lahaa Ronaldinho oo kubadda cagta ciyaari jiray sidoo kale Gareth Bale ayaa 40 milyan oo taageeraal haysta 175 kun ayuu ka sameeyay sidoo kale 216 kun waxa ka sameeyay 37 milyan lahaa ninka Zlatan afka dheer aan sahlanayn waliba ninka Kohli oo cricket ka ciyaara 36 milyan oo taageeraal ayuu leeyahay 198 kun oo taageeraal ayuu leeyahay Luis Suarez ayaa ka mid ah xidigaha iyaduna 34 milyan ayuu leeyahay taageeraal 148 kun ayuu ka sameeyay lacagta Instagram-ka tabaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay in adiga kubadda cagta Liverpool la suuq ay ku jirto isla markaana suurtagal ay tahay in xidiga kale ay suuq ka qaataan adiga haysta koobkii UEFA Champions League ayaa la soo wareegtay hal xidig kaliya wuxuuna ahaa Van de Beek waxaana jirada Daily Mail wadankaasi Britain ay tilmaamaysaa in adigu weli ay tartami karto xidiga dhowran ay suuqa ka keeni karto ninkana oo isagu hadlayay wuxuu yiri waa suurtagal inaan wax kale aan sameyno isla markaana suuqa kale iibsiga aan talaabo ka qaadno sababo dhowr ah awadood umurtu waxay qusaysaa sida kooxda ay u dhisi lahayd koox xoogan isla markaana tijaabo gali karta xilareedka soo aadan sidoo kale waan haysanaa koox cajiib ah yiri ficil ahaan haddii aan awoodno in shaqsi kale aan ku soo kordhino kooxdu waxay tahay mid aad u fiican haddii aan awoodina way dhici kartaa ayuu yiri mar kale waan eegi doonaa ilbiriqsiyada isbeddelka haddii ay wax dhici karaan ayuu yiri nadiga kubadda cagta Barcelona wadankaasi Spain ayaa waxaa waqti
كدل بدين نينكا فيربو وعيار كوعد كبدا عكتا ريال بيتيس نينكا يا دمبيت بدي حصة مركانا بدل ونقندون حليرات كسوادا جوردي ألبا وحنا لا تلمامي أن ذي كتلون كإن هاتن وده هذا الرسمي وكل جرو حدقان البارسا يا وحي دون إساء يدو إن حدقان أي كانتو دمبيت كبدي حمادام حليرات كورا جوردي ألبا أدو لباتو دي سلامركان الأركي مستوي سؤادو اللي تي جرد سبورتي ودن كإسبان يا وحي تلمامي إساء إن ذي كبدا عكتا بلوكرانا يدو أي دون إساء حليرات كسوادن يدو ترتنتو سلامركان كوباب دورا إي قادو نديقا ريال باتيس يوليو برشونا يا علاقات أدو ونكسن كده حيسا وحنا بلوغرانا إيقو إيكادون إيان حدقا سيستمر كان العقوغو لغو قياسي 100 مليون إيكو أغلان دونان مسلين تبرشونا إيه وحي لحال دين حدقا وحنا لاتي المامي نين كان إنو كدل بادي وقتي نيسيان سلامر كان أغوان سن دونو أغوان كمدن بيس أغوان دونو ninkii Messi ha ugu dambeyn waa la ciqaabay oo ciqaabtiisii waa la soo saaray sida warbaahinta ay ku warramayso waxa la tilmaamayaa ninkan xiriirka kubada cagta Koonfur Ameerika ee ciqaabay soo saareen wararkii ugu horeeyay ka soo baxayna waxa la tilmaamayaa Messi in la ganaaxay hal kulan sidoo kale lacag $1500 ayaa lagu ganaaxay oo la tilmaamayaa xiriirka Koonfur Ameerika iyagu inay xidigan garka u galiyeen Lionel Messi ayaa ciyaartii lagu go'aaminayay kaalinta saddexaad ee Copa America ee Argentina iyo waliba jeli dhexmartay waxa 2019 ka uu isagu si caad u weeraray xiriir Koonfur America isagoo garsooraha si adag u dhaleeciyay hadaba ciyaartaasi kadib waxa la tilmaamayaa muddo inay ka arinsanayeen xiriirka kubada cagta ee Latin America la tilmaamayaa in 15 ka cishe ay soo aadan gudahood ciqaab kale garka loo gelin karo suurtagal inay tahay inay soo baxdo sidoo kale bayaankii soo baxay ayaa la yiri Messi waxa lagu ganaaxay hal kulan sidoo kale waxa jiri karta in kulamada ay bataan isla markaana ciqaabta loo dheereeyo sidoo kale ninkan ayaa loo haystaa maadada 74 ee heerka anshaxaas waxana lagu ganaaxay $1500 iyadoona la tilmaamayo in Messi suurtagal ay tahay in ganaax kale garka loo geliyo warbaahinta dalka Faransiiska ayaa tilmaamaysay in adiga kubada cagta ee Paris Saint-Germain waqti uu qabatay kooxda kubada cagta ee Barcelona hadii ay doonayaan inay la wareegaan laacibka Brazilianka Neymar Jr wararka ayaa waxay tilmaamayaan Neymar isagu inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubada cagta PSG isla markaana ku laabto Barcelona dib laba sano uu joogay kooxda kubada cagta ee waddanka Faransiiska ee Paris markaas uu ku kalifay lacag €220 million iyadoo naadiga kubada cagta ee Barcelona xidigan waqtigaasi lacagii madaxiisa dul saarna la jibiyay oo PSG ay qaadatay ninkan ayaa go'aansaday waqtigaas inuu isaga tago Camp Nou waxa telefishinka lagu magacaabo CNews ee waddanka Faransiiska laga leeyahay waxay tilmaamayaan in 30 bisha August ay noqon doonto mabalanta ugu dambeysa Barcelona loo qabtay isla markaana Neymar ay kula wareegi karo waxa la tilmaamayaa naadiga kubada cagta ee Paris Saint-Germain inaysan sugi doon in waqtiga loo sii dheereeyo waqti kale aysan ku dari doon isla markaana ay si cad u sheegtay waxana la sheegayaa ma sugi doonto suuqa ilaa uu ka xirmo iyadoo ay doonaysaan lacabka ay xafidato wixii inta ka dambeeyna balanta rasmiga kadib waxa la tilmaamayaa nadigu in iyadu heshiis cusub ay la gali doonto xidiga oo ay isku dayayso inay sii haysato sida ay ku warramayso warbaahinta 9ka bisha August ayaa furmi doona horyaalka waddankaas iyadoo ay doonaysa horyaalkaasi in xilareed soo aadan u matalo nadiga ayaa la tilmaamayaa mushkiladoodina ku xallin doonto in heshiiska uu dhareeyo isla markaana abaalmarinna kan ay si xidigan si ay u sii haystaan hadaba Neymar Jr ayaa isagu waxa uu aaday waddankaasi shina wuxuuna kamid ahaa kooxdii halkaasii aaday gudaan barnaamijka maxaa cusub oo naga inta daawadayaal intaan kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah salaam